miyaankugu waramaywli <mimitabili> maya iwad <mimitabili> sheekada kusoo dhawaada mar kale iyo xalqad kale iyo ardaa bodcast iyo barnaamijkeen iwad sheekada oo aad ka daawataan barteena youtubeka arda media ama adeega bodkastk ardaa bodcast maanta waxaynoo martay cabdikhaaliq baashe oo kamida dhalinyarada halabuurka ee ku nool magaalada waxaan ka sheekeysan doonaa barnaamij ku saabsan guurka dhallinyarada soo dhawow cabdikhalaq waan dhowahya cabdikariin adiga iyo bahda ardaa midiyaba oo ku dhowahay wangu faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqanayo barnaamijkaagaaadka qiimaha badan iyo wadsheekada anaguna aad baangu faraxsannahay sidaan hore u soo sheegayba barnaamijkeenu maanta wuxuu ka hadli doonaa yacnii dhalinyarnimada lagu guursado iyo muhiimadday leedahay cabdi khalaq noloshaad adiga inaad dhallinyarnimo ku guursatid qofka bini aadanka cabdikariinoo marka uu yaryahay qofku waxauu ka fekeraa had iyo jeer inuu shahawaadkiisa la noolaado uu ka fekeroo goormo guursanayaa waxyaabo badan oo noloshiisa kamid uu ku ilaawo inuu guursado slaakiin marka uu qofkaasi guursado waxauu ufurmaya indhihiisa ufurmaya wuxuu ka fekerayaa keliya inuu mustaqbalkiisa u adeegto inuu nolosha usoo banbaxo riyaalati lefka uu bilaabo

inuu noloshiisa maamusho maareysto wax mustaqbalkiisa si reaality uuga fikiro amaba hanoqoto mustaqbaa wuxu noqonlaha inuu wax qabsado markaa fikir ahaan anuwaxa qabaa markii an singal waxbadano aan i muuqanin ayaa maanta i muuqda oo aan raba inanka fikiro haday ahaato inaan ralitga mustaqba caadi u arko ugusoo banbaxay noloshii dhabta ahayd iyohadii ay noqoto in aan yani maskaxa ahaan koray oo mas-uuliyad badan dee qofka ay fuulayso marka marnaba dee isku mid ma noqon karisid markii aad sinkalka ahayd iyo marka aad qof maarila noqotid ama aada xaas yeelatid waay intii hore aanad reerka yeelan aad sinkalka ahayd waloa aaduyar tahay oo de wiilnyaraad tahay daaad gaba yareenbade noloshaadii hore ee singalnimada bal guurku muxuu ka bedelay dhalinyaraad tahay meelo badandid baa dooneysa wli watigg ku jiramguuin badwahinuyar ntro maiwy cabdikariino waa runta guurku horta qofku marka ausingerka yahay haddii ay noqoto in uu safaro badan galo hadii ay noqoto inuu noloshiisa xor u yahay oo uu meel walba mari karayo

oo uma xirxirmaysid sida waxaea dadku ay aaminsan yihiin jas waxaa la doonayaa u mas-uuliyadaadanayna ilaashatid qofkuna shaqooyinkiisa kale wuu ka shaqaysan karayaa oo de wax badanoo iska kaa bedelayaa ma jiraan markan baabad waxwean mustaqbalkaagiaa uwaa si wanaagsan inkasto horta aada aynugu yartahay dhalinyaradu inay guursadaan oo beryahan dambeaad u maleynaysid qof kasta markaad ku tiraada xili maa ugu haboon inaad guursatid ama ya magaraanasaa u k oranayo markastaad kortid markasto caqligaaga weynaado markasto magaran daqaalahaagi bato somdarawaayah drufuun horta dadk n ma saamaaa adiga maxaa kusaamaa indyaraan guursad orta cabdikriin kuma xidhna qofku inuu guursado ferastemka dhaqaale angu waxaa aaminsan qofku inuu guursado kuma xidhna inuu dhaqaale haysto marka kooaad guurku waa wax qofka niyadiisa kasoo go-a

experience garaysay ama yani noloshaadad aragtay maadaamadguursatay waxaa jira arimo cabdikaaliwnkuweydiiyeaadhamaanin dhamaad linaa disida araqooya dibwaxaala dhahaa jacaylka guurkakahor iyo guurka kadib olbwaa tira markaasmidbaa kadhaba acayl mredhabakul anigu marka kuu sheegayo horta jacaylku cabdikariinow waa laba qeybood midi waa marka guurka uu ka horeeyo midina waa marka uu guurka ka dambeeyo guurka jacaylku hadii uu ka horeeyo dhibaatada dhibaatadiisa badan waxaa badan isqabsigiisa qofka waxaweyaan markaa tusaalahaan

abauleel ba ka qaadeenba way jiraan cabdikariin oo dad nocaasi laakiin sababto ugu weyn baan kuu sheegayaa ee dhibaatada keenta qof markaad soo guursaa tusaalahaan inagu rag baan nahay gabadh markaad soo guursato gabadha gurigeedii baad ka keentay gabadhaas waxa weeyaan gurigeeda waxay ku haysatay aabe hooyay ku haysatay walaalbay ku haysatay saaxiib bay ku haysatay wax kasto way ku haysatay

guursadaahadana inta badan iminka maturity guurka hor u burburaa awaxyaabaha maxay kula tahay labadii qof sababaya inu markiiba muran iyo isqabsi iyom joogta u soo galo wa waxyaabahaas waxaa kamida hadii aan ku adaan si guud u taabto qofku marka uu guur nalo guuro xusub catikriinu soo galo uu soo xidho

waxyaaba badan iska dhegamar waayo hadii aad wax kasta u fiersato wax badan baa kaa xumaanaya aa cabdrin marka aad nin tahay ee aad bulsho dhex joogto libaaxbata waa taa nin dada iska wada celinkara cidna ugasoo dhic mayso dad badmaamushaahbadbaad ledaa gurigaaga markaad gelaysosxinyaa waaladoona in banaana albaabaatisadsdigt wayowaxaad gelaysaa guri qof kale boqorad kale ay haysato

cabdikariin adiga hadii aan kugu soo noqdo su-aal baan dooneyda ku weydiiyo dhalinyaradu waayadan dambe horey uma guursato waxyaaba badan bay sheeg sheegaan maxaad is oran kartaa caqabada ugu weyn ewaxean ama caqabadaha ugu waaweyn weyaan waaanay dhalinyaradu u guursan bay kamid taay waay hadden adigu boos ka taagneyd baad ka sheekaeysay oo hadda inaad guursatay oo magaranaysaa faaiidadii guurka wayo dadkeen dhibka inta badan haysta waxweye

smdaanqodobka koowaad waxaan ku sababeynayaa yani inaynan fikir ama fahan guud oo guurkaa inaynan ka haysanba yani qofka markuu yaryahe gurigooda joogo dexaguryaheenwwn wadaragnaa lama baro qofka waad guursan doontaa reer baad maamuli doontaa sidan sidaa hadhow u dhaqan sidaa samee mgar qof waxa la baraa un ka craya skuulkii tag kacawaryaa jaamacadii tag ka cawaryaa shaqo tag samad garan wax soo baro shaqayso guur cidibo kalama hadashaba ama waa marka ugu yartoo marka lagu haho hadee haddaad si wacan u shaqaystid waad guursan kartaayoo magara saaxbaad qabsan kartaa oo qofkii <laughs> laguma soo tarbiyadaa guurka ixtiraamku leeyahay mudnaantu leeyaaymgabas ahaan baanu qofka noloshiisaan ku jirid wadagaran guryahena somaalida qofa baskiisa kuma jiraa kusii weydiiyewaxaad i sheegtaa adig qorshahaaga dhowm ku jiramaku dhamaystiab

sanadka cusubiyaaramara idaa iyo xiliyada maar asaa dhiscon baalasamesida black friday abluhu waxaa ohan laaa sadex bilood ama afar bilood oo dhownoo sameya o dhaliara inamad ga faasaqodobka sadexaad waxa oan kar isuwxno dadkuwaxaa aminsan yiin waa alaab

garanaysaaye xaaladeynu sa noqon doonto laakiin hadii ana raygeyga hadlo uma malaynayodalinyardnkala siaqodobaiummarka uma malaynayo adiga su-aalaan kugusoo celiyo noloshi guurkaad ku jirtaa o waxdee maaha aad ka sheekeynas waa nolad aragtay marki adigulahaydguriga boqorood baad joogtaa adugu maxaad ka ta anigu guriga markaan joogo shaqooyin badan ba qabta guriga markaan joogo xaaskeyga mar waxaanu ahay walaal mar waxaanuu ahay aabe mar hooyaanu ahay mar ninkeedan ahay mar caruurteyda intaan iman ka horna ilmaheeda yar baan ahaa markaaswaay cuntakarinta gurigaaga markaa joogtid cuntada makrisa ama yan guriga maka shaqaysaayo ma masaxdayo ina aaadexia masaaad makufarawaxyaabaha jira waxa kamida oomaalida caaiadheq ka dhigata nn gurigasooalcntexdcnexbx xaaaadbajelaawaxbadanlaqaba saalahaan xaalada adag baa jira a dumarkasoo waajiikara aaao kalen uuryeelao gabadhii markii uur kuu yeelatoo kale waxaa ku adkaanaysa in ay waxyaaba badan kuu qabanaysay kuu fueneysay ay adkaadaan waxaan xasuustaa marar xaalada adaga ku jirnay inaan waqtiyada qaar cuntada aan aadu karin jiray oo in badanaan cuntadaaanugu kariyo guriga ka shaqeeyo iyada aan iaado iskanasoorta guleyma sidaa ay iyadu igu sameynayso uma sameynayo

moyslanagadaan su-aalkale ku weydiiyo guurka malagu khasaaraba cabdikariin oo guurku khasaare male guurku marnaba laguma khasaaro furninku waa wax ilaha subxaana wa tacaala uu baneeyey oo labada qof hde isfahmi waaye nin kaletadaaa meesheeda laakiin لكن... marka xataa ay kala tagaan lafteeda ilaah subaan wataaala ugu yaraan qofkii de ubadbaad kala helsd l ku qoray oo ubadbaadameesyaal guurku marnaba khasaaro male balse waxaa jira guurku ibatmmbbaty guurku waa sidii milixdii oo kale hadii ay kugu bataanoo saa-idu bataan fasadi guurk isudhacbamfarabadan hadii ay ka madnaada la noqda bilaaaa bu dherignoqmarmilixdii oo kale o dhibaat w guurkibatooyl waxa lagu kaladuwanyaay sida loo xalinayo adi marka aad caooto warcabdiin ad gebigagus digt qofnla furin qofan waxba gelin dabadeedna aad qofki kuqaylisowa afarabadansmy marka guurku almuhim waxa weyaan dhibaatooyin wuu leeyahay laakiin dhibaatooyinkiisu haddii ay bataanna waxay noqdaan wax aada u fara badanoo de guurkiibay fasahaadinayaa haddiise ay yaraadaan oo meeshii ay ka baxaanna dherigii bilaadhadhan buu kaa noqonayaa marka dhibaatooyin buu leeyahay laakiin tacaamulka aada la tacaamulaysa waa inuu ahaadaa mid aada ku yareynayso

wan arkay waan arkay haa dhalinyaro ka hadleysay mawduucaasoo lahayd hadiiba aan dhinto lacagteyda xagga laga hely xaggan ka keenaya waxay la tahay qofkaasoo kale cabdikariim waataan kuu sheegayayoo iyo taad hadda sheegaysay oo qofkaasi waa qof materiaalisti a ma aha qof qof raajinayy tas wuxuu ahaa qof rabay uun meel uu shahwadiisi ku guto jedeebin gaaran uu lahaa u

قف كاستا قف كاست وشعيد العقد كما فكرة مركا دت العقد عقد فكرة واحد نمو لينا يا آنو ولي أنا وشعيد عادي ودت كي عادينه أنا ولي بس إيه عاد خالقه هذيك قبل ما أنت كوركم حن رش على كبدلي تي عبد الكريم وأنا يا قرح غضن صرنا تكرر هذه التقاعد المال هاي إن جسوا قرح قرحة غضن نورش يسوس عرنت هاي صبحي مركوس أوك عيال لوك حبيبي معن كعبان هاي

ama hadiyaddai horeysau geysay hracabdikariihadyadda waxaa ka horeysa markaan xaaskayga anigu a jeclaadeen raadiyaan ishirii la sheekayso muddo sideed bilood igu qaadata inaan soo xirigeliyo sideed bilood oo sideeddaa biloodba laygu adkeynayoo laygu lahaa waxaa ma jeeday shaqadaada qabso aniguna runtii aan ka hari waayey rlafa qofarjacyl abuurtisadarenaabar qaada wa ku dare dhibaatooyin badanbaa nasoo dhexgalay markn sheekadodna n kacaof badanbaa jira way laba qofmada joogin dibaatada badan maalin baaan xusuustaa intaan culeys aad ufarabadan dareemay dhibaato aad u farabadan aan dareemay

jeclaan karaya aad wax badan wadaan karaysaan markaasoo kale guurku waa waxaa qurux badan runtiina waxaa muhiima in aada ilaalisid jawiga subaxii aada ka soo akacayso taasi waa waxa ugu muhiimsan inaad ilaalisid tusaale ahaan subaxii adad kasoo akacdo qof cabdikariin oo ka waran weji cabbuuso aydaan nolosha bay sa fahamsanayn noloshii kale dee aada geli lahayd ma qabanaysa laakiin ka waran subaxii marka loogu kicinaya dii kalmadoylo saftiyo aad macaan laggu kiciyo soo kacagaaliya qoradudiyawaxaan leeyahay marka dhalinyarada kasoo baxa nolosha saacadda ku kicinayso usoo baxa nolosha dadka iyo qoraxdu lagugu kicinayo iyo rmatia